ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka ayaa garood waxay ka sameeyeen gudaha xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho kuwaas oo ka yimid furamaha hore ee dagaalka. ciidamadan oo ka tirsan qaybta 12aad ee ka howlgasha deegaan ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la soo wariyay inay isku dhaceen qaar ka mid ah saraakiisha taliska ciidanka xooga dalka, waxaana xaaladdu ay gaartay heer gacan ka hadal ah. ilaa wareedda lagu kala soo yahay ay noo sheegeen ciidamada ay u gacan qaadeen taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Cabdullaahi Cirro xilli uu ku sugnaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaana ciidamadu ay isugu dareen feer iyo haraanti. mid ka mid ah askarta gadoosan oo la hadlay Shabeelle TV ayaa sheegay in taliyuhu ka hor istaagay inay galaan gudaha xerada kadibna ay ka cadhoodeen falkaasi isagoo sheegay in laga keenay goboladii ay joogeen loona diiday xeradoodii. sidoo kale waxa uu ku doodeen ciidamadan intooda badan qoryahayagu ay leeyihiin, laakiin saraakiisha ay doonayaan in laga xareeyo taasina ay ka soo horjeedaan. waa islaan baafeen xareeyinka soona geli kartiin ciidan ay sagalmadu waa keenay oo in Shabeelle laga keenay oo xamar hal guri ka deganayn soona geli kartiin yaa ka yeela waa kaal goldar laakiin qori aan loo dhiibin keena haddii la yidhaah dowladda meeshaas anagu madaxweynaha soomaaliya go-aanka gaari doona anagu hadda wax dhafaafayan saas geli maya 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 anagu aa horba dowladda u shaqayn jirnay waxaan u malaynaa golaha baarlamaanka iyo hooyooyinka inta ka dhahayda xabad ka bilaaba inay ka saarin qaar waa suna wardamee waxaana dowladda waxaan ka soo diray doona dowladdii aan sale u dagaalamaynay waxa dhiba kuma hayno ma ku hay doono askar amar qaadataan nahay amarkana waa qaadanaynaa hadda maanta markii la yidhaah soo gelina ciidamadii iswareysay siinu geli karaa lagu gala dowladda in nagala saar anagu asaana aadaynaa salaam dowladda nagala saara askariga ay wax u dhiibtay ha ka qaado aniga hadda kor hadlaya adiga idinka ay ka qaado shariga hay martiido laakiin askariyan waxba loo dhiibin laguma cayaari karo madaxweynaha soomaaliya kaalin kamaa. dhinaca kale ma jiro ilaa iyo hadda wax hadalahu ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka oo ku aadan falkaasi dhibaatada loo geystay taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Jeneraal Cirro. inta badan ciidamada ayaa sameeyay gadood, waxayna taasi keentaa isku dhaca iyaga iyo saraakiishooda taasoo marar badan ku soo laalaabatay gudaha dalka. isbitaalka Al-Caasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimenimis 100% dhammaan adeegyada isbitaalka. haddii aad bajaajle tahay, ka faa'iidayso fursaddan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka Al-Caasima.